waxaan halkan ku soo bandhigaynaa maanta dhammaan wax soo saarka warshada wax soo saarkayga dhamaystiran baa yaala dadka waxaan ugu baaqaynaa macaamiisha inay nagu soo booqdaan xarunteeda ama sabadeeda gaarka ah ugu leenay carwada shirkadda furushaanta facaweyn leh ee raaxo ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga warshadaha wax soo saarka Soomaaliland waxaana ay soo bandhigeen agab furushaan oo casri ah sidoo kale waxa ay sameeyeen muddada uu bandhiggu socdo qiimo dhimis haddaba mas-uul ka tirsan madaxda shirkadda ayaa halkaasi ka hadlay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam maanta bisha waa afar waa bishii 20-aad sanadku 2021 goobtu waa bandhiggii wax soo saarka warshadaha dalka oo nasiib u yeelatay sanadkan caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa gaar ahaan National Theatre-kii oo isaa loo qurxiyay sabada ay taagan yihiin waa sabadii ama gaarka ah ahayd wax soo saarka warshadaha daada weyn ee Raac Foam Factory waxaanay soo saartaa noocyada kala duwan ee furshaanta iyo buushka dhamaantii iyo fadhiyada ay soo saartaa waxa weeyaan in waxaan halkan ku soo bandhigaynaa maanta dhammaan wax soo saarka warshadaha wax soo saarkayga dhamaystiran baa yaala dadka waxaan ugu baaqaynaa macaamiisha inay nagu soo booqdaan xarunteeda ama sabadeeda gaarka ah ugu leenay carwada oo ay ka iibsadaan alaabteedii oo maanta qiimuhu aad u jaban yahay tayadu waa halkeedii laakiin waxa maanta isbedelay waxa weeyaan waa baraaskii oo carwada darteed hoos aanu aad u dhigayna insha allahu tacaala marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay inaantay ka soo qayb galaan warshaddu waxay leedahay capacity fara badan waxaa jirtay mar ay warshaddu keligeed waddanka ka ahayd warshad oo ay keligeed shaqaynaysay marka waad garan kartaa capacity-ga ay bil ku soo saartaa inuu waddanka gabigiisa uu kafayn karaa inta kale warshaddu wax soo saarkeedii ma dhamaystirnaa ama shiftiyadii shaqaynaysa ma dhamaystirnaa sababtuna waa market-ka marka market-ka ayaa ciriiri ku ah inta badan warshadaha dalka oo adarkaysa warshadaha dhammaantoodba inay wax soo saarkoodu badan yahay laakiin anagu waxaanu ognay kollay kalsooni aan ku qabnaa inaanu nahay warshadaha ugu faa'iido weyn ee waddanka ugu wax soo saarka ugu tayada wanaagsan nahay maantana qiimo uu jaban yahay waa soo dhaweynaa dhammaan bulshada